magaalada Buuxa ee xarunta gobolka Cayn oo sanadihii dambe horumar ka sameeyay dhinaca waxbarashada ayaa jaamacadda Nugaal ee magaalada Buuxa ee waxa ay soo kordhisay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadeed taasoo ardaydu ay kaga maarmayaan waxbarashadii ay u aadi lahaayeen wadamada dibadda warkan waxa Buuxa ka soo diray Xuseen Xasan Cade oo halkaasi nooga soo warama jaamacadda Nugaal farciida magaalada Buuxoole ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si heersaraal loo soo agaasimay furitaanka xafladda ayaa waxay sirka ku haysay bilaabida programka master degree-ga waxaana xafladda ka soo qayb galay waxgaradka gobolka Cayn iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Nugaal professor Cabdirsaaq Maxamed Aadan Lafoole ugu horeen xafladda ayaa waxaa lagu bilaabay aayadaha quraanka kariimka waxaana xafladdaasi goorna aayadaha qinin ku bilaabay Sheikh Xasan Axmed Jaamac oo horeen waxa halkaas ka hadlay Dr. Ahmed Chama Ismaeil Mire hormuudka kooyada sharciyada iyo daraasadka Islaamiga ee jaamacadda Nugaal farciida Buuxoole sidoo kale maamulka programada master degree ee jaamacadda Nugaal sidoo kale ismada iyo waxgaradka iyo sidoo kale baaxada waxbarashada ayaa iyaguna halkaas goobjoog ah iyaguna soo dhaweeyay kuryadan cusub ee jaamacadda Nugaal ka furtay magaalada Buuxoole xarunta gobolka Cayn gabagabadii ayaa wada gabagabadii munaasabadan xafladda ayaa waxaa ka hadlay garaac Cabdirsaaq Rasoofa Duran oo sheegay inuu si rasmi ah u soo dhaweynayo kuraddan cusub ee jaamacadda Nugaal ka daafurtay magaalada Buuxoole xarunta gobolka Cayn ganacsatada iyo qaybaha bulshada ee kala duwan waxaan ku soo dhaweynayaa madashan loogu dabaaldegayo inta la xasuusan yahay taariikhda markii koowaad ee magaalada Buuxoole laga bilaabo waxbarasho heerka master-ka ah master degree-ga la yidhaahdo oo qaybta jaamacadda ee bachelor-ka ka sareysa ama heerka labaad ee jaamacadeed waxbarasho oo waxa Ilaahay subhanahu wa ta'aala loogu mahadnaqo ilaahay baa mahad ku leh ee fududeynta Allah subhanahu wa ta'aala noo fududeeyay waxaan jeclahay in yar inaan ku noqdo barnaamijka hindisihiisii iyo qaybtii hore oo ka hirgashay gobolka Soomaalida Laascaanood nabadgelye ah aynu xafladan ugu daahfurayno gobolka Buuxoole. Buuxoole waa meel magac weyn, ilaahay baana ku mahadsan oo gabayo iyo taariikh iyo daraawiish iyo muxuu ahaaye dhaqan iyo gobonimo iyo xadaarad intaba soo jireen leh oo qof ku hadla afka soomaaliga ahi waxaa rajaynaya oo aan aqoonin ama uusan ku weyneyn in uusan jirin maadadan maanta aynu daahfurayno oo ah darajadii labaad ee shareecada islaamka siiba qaybta fiqiga oo aad iyo aad aynu ugu baahannahay waxaan kalsooni ku qabaa dhakaatiirada wigan lagu furayo Manchester madrasad jarteed darajada master-tu waxa weeye waa jawi aad iyo aad qiimo leh oo u baahan in aynu dareenkeedana yeelano horumarka waxbarasho ee bilowday ama Soomaaliya ka bilowday in uu si degdeg ah oo sariic aynu soo gaadho oo aynu yeelano darajadaas aad iyo aad wax loogu farxo weeyaa waxaan filayaa maanta waxaan joognaa la bari wax loo ala baryana aqoon baa ugu fiican aqoontana waxaa ugu fiican shareecada islaamka shareecadii waa maanta loo ala baryayaa qaybteedii sare digrii ahaan marka la sheego waa musawihii labaad ee aqoonta maasterku oo Buuxoole hadda laga amba qaaday بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحي مهدنا إن إلهي سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى نعمة يضف رب النعم كيسو هدنا نعمة علمية هي شريعة هي دينية هي قربتة لأنه ده فريو مستر كأه ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala run ahaantii sida aanu dareemayo ma garanayo in loo wada dareemayo warku saalim sameerad baa matar ku furan yihin jaamacadaheena kan kulahay away professor Cabdirsaaq inta meerad hadda ay ka shaqeeyaan masterka
دكتور كوحا فلي هذا الكسي وحا كتيرتي حال مر بعض النقاش الصومالي اما وحا نقول سامر كي قهرية للنقاش بحنا وحا ويا فصدا اينو كوها اللي مستر اني هكا نقول سوق عدو هاي ايوانا يكما ادعلينا يا الهنا سبحانه وتعالى ميزان كحسنات كايدين سارة وحنا قلنا ميدنا ان اردلاسي ان لو ذاقنا معلومات كان وضلنا ايا وحا هيانا كقابلنا تذكر عبرانا يا مستر كبرانا يا كان عدد كورات برانايا دكسيادة سارة برانايا ودحة برانايا كوهوسة برانايا ومهات سنتي نيونكونا وحاكو مهات سنتي وحاد ماريسي نفتي مي وحاد قرأتين مسلحة ديني آدي آد بارو مهات سنتي حسين حسن عدي راضيها يتلفشن كدولة بوتلان بوهوتلا.